بسم الله الحمد لله الثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم والروح منه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركوه الرئيس شيخ خيبائنا وعدي أن لا يكيامنا انت أسوا انت هذا البدن إن أصي شيخ مدونيو sawtoo ah haddii xilliganaynu ku jirno waxa weeye dadka oo dhan wada aqoonyahan baa taariikhdana kulli waa la wada haya marka in yar waxaan ku yara leexanaya kaliya dhibaatooyinka halganka iyo xaaladaha uu soo maray yaan in yar ma taqaana xusuusin ah oo dantaan uga jeedana ay tahay inaynu u adkaysano oo waxyaalaha noocaas ah inaga hor imanayay inayna waxba halganka ka qaadaynin halgankuna uu mid xaqa yahay wax ka waabin kara meesha u socdaana uusan jirin inaad xasuusnaataan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya aasaaskeedii markii la bilaabay waxay bilaabatay 1979-kii dadkan tan oo imisa ka noolaa I don't think umalaynayo wax badan ka noola waxaan barnaamijkeeda dejinay oo la dejiyay 1980-kii bishii lixaad July 20-keedii yaan xamar internetii markaa diyaar garowday ka soo wada baxnay ogaadeeyaan wada nimid magaalo runtii dalka ogaaday ee kamida dadku aynan aqoonin sida ay mudan tahay taariikhda halgankana runtii meel weyn kaga taala oo garbo la yiraahdo yaan isugu nimid magaalada garbo iyo xarunta garigo-aanba waxyaalo gaara ayay ciddii halganka la soo amba qaaday runtii ay ka mudan yihiin goor walba in la xasuusiyo garbo markaan isugu nimid 17 nin oo markaa intay dhalinyaro yihiin jaamacada ka soo baxay oo ku talagalay halganka oo markaa dagaalkii 772 fashilmay sababu uu fashilmayna iyagu yaqaana oo bugaa ka qoray oo wada haya waxa lagu badbaadin karayana markaa qorshihiisa istusay oo NLF in halkaa lagaga dhawaaqoyaan garboobnimid markii aan muddo joognay waxaa dhacday in duulaan Soomaaliya nagu soo qaaday Itoobiya duulaan nagu soo qaaday intiiba in raggii la kala jajabiyey qaar badan markaa ku dhawaaqi uu noo suurtoobi waayey marka raggii waxay noqotay in dib loo noqdo kolle aan waxaan ahaa midkii ugu doqonsanaa oo diiday meeshu ka yimid inuu dib ugu soo noqdo aan weligiina ku noqonin meeshii baan ku hadhay aniga nin mujaahid oo hadda meesha ku shiid oo ku dhintay cumar nuur macalli khaliif la odhan jiray booyad intii kale dib bay u noqdeen barnaamijkii aan haynay markaa ee aasaaska ahaa yaa xamar lagaga dhawaaqay markaa oo NLFna markaa 80-kii iyo 4-tii intii hore warkii soo wadaba July 20-keeda maalinta caanka ee taqaanida ee habeenkeeda soo dhaweynaysaan uu dhawaaqi markaa noqday Oks maalinta Oks 19-keeda marka insha Allahu ta'ala waxaan hadda idinka wadaa bilowgii aan halka ka bilownay dagaalkiina laga soo daba qaaday in la fashiliyo yaa nalgu kala ma taqaynin farqiyalo qaarna dib loo celiyay qaarna loo waday haddana waa ka daba tagnay in ururkan uu istaago oo lagu dhawaaqo ayaa iyadana haddana marxalada lagaga gudbay marxaladii ku xigtay waxay ahayd waxaa la yiri ururkaasi waa mamnuuc waa kontraband Soomaaliya lagama arki karo Itoobiya lagama arki karo adduunka oo dhanna safaaradihii joogay oo dhan waxaa la yiri ururka iyo magaciisa ma aqoonsan kartaan ciddii wadatana ma soo dhaweyn kartaan safaarada aan markaa u dirnay sheekh ibraahim naxariis alla siiye abu dabay buu wakiil ka ahaa cabdulaahi maxamed sacdi kuweyt buu wakiil ka noqday
عبد محمد اسماعيل الجيري شيخ ابراهيم ويس قريي او خوغا دبليو اس اف امريكا ان ان كو هوس كبنان دوني نبي اسكو يرا قريي لبدي كلو باسبور كينا وا لغا قاتاي دولت الصوماليان وحي تري شغل كمالي مركا وحان قالي هير وغادية يو صوماليا يا دو كوردن الا يدا هذا اوركاس هلا بابيو هلا هريمات ولا سو جود بي ايتوبيا يا صوماليا دي انا غنى بابيني سي يا لما يبقى بابين مركا 91 كي دولة هودي ايا بابا دولة هودي يا جلفت هودي بابا ما دولة هودي ما هي كيان كود مرادو بابا واسدا صوماليا بابي بكتك تي وهدي ولي كجرتا ايتوبيانا waa loo gurmaday markay in dawlad laga dhiso ayaa loo diyaariyay xilligaas ayaa hadana dib aan soo abaabulay ايتوبيان heshiis la galay ah in aan charter wax la yiraahdo wada galo shirar wada ma taqaana ogaaday markaa dhismo iyo barnaamij aan ku heshiinay markaa lagu dhiso waa soo gaagaabinaya macani waxaan saawulahay shirkii ugu horeeyay ee ururka ONLF uu qabsado ee muhiimada ugu weyn ee maanta taala xeerka iyo barnaamijka siyaasiga ee ONLF lagu dajiyay magaalada Garbo 7 bishii January 1992kii 7 ilaa 12kii shirkii ka dhacay ayaa horta ONLF aasaaskeeda ay isku taagto lugaha dibna loo loodin waayo maalkaas ay horta bilaabatay gudiga lagu dhisay golaha dhaxmaanta lagu dhisay kolay rag hadda meesha jooga maalka waxaan u maleynayaa gudoomiyaha xugeenka daahir baastayaan maalka wada joogay waxaan hadda taa wadan leh anagoo hor taagan oo shirkii uu soo noo dhamaadeen shirkii weynaan xirnay golaha dhax fadhiyo yaa weerar Itoobiya lagu soo qaaday oo birqad oo ciidan ay u lahayn joogay ayay ku soo qaadeen dagaal baa ka dhacay 105 tigray ayaan maalka meesha ku dilay innagana shan bay naga shiin macnaha wuxuu ahaa halka in ONLF lagu afjaro oo hadda intayna meel gaarin la qabto mayna noqonin iyagii baa erga soo dirsaday khaladkii dagaalkana way qaateen inkastoo rag badan juudhi nagaga laayeen oo markaa xoogay gaashaandhiga kaafi isfacal uu ka mid ahaaba ay halka haddana mar dambe ay si khayaaba intay ku qabteen ku dileen waxaan arkaa halka uga dan leeyahay waa isku daygii kale ee ahaa markaa in halka lagu joojiyo maalintii ka dambaysana waftiga aan u soo dirnay oo socda oo dhagaxbuur soo gelaya yaa waddada loo galay sheekh maxamed mudiraad ayaa halkaa lagu dilay ninkii la yidhaahdo axmed nuur macalla cabdullaahi baa gacanta ayaa in dhinac dhan isagana lagu maartay baabiyay isagana waxaa fakiyay ogow uu gurgurtay aqal soomaali buu galay meesha buundada korkeeda ah gabadh soomaaliyeed baa intay soo orday dhiiggii ka daadanayay iyo dhammaan intay wada qaadabay ciidda ku saydhay isagoo daydaya wuu nool yahay maanta waanu xubin jabhada ka mid a kanaduna jooga waxaan arrintaa uga dan leahay waxaa la rabay maalinkan in halkaa lagu joojiyo way socon weyday doorashadii baa galay kor baan u soconnay 187 ayay ONLF ku guulaysatay isagoo 16 urur oo soomaali ah inta la sameeyey la yidhi ONLF aynu ku baabiino ONLF baa dowladda saa ku dhistay markaas waxay ahayd heshiiska aan Itoobiya ku heshiinay wax la yidhaahdo axdi ku meel gaadha oo ahaa 2 iyo badh markay TPLF oo dhulka qabsatay ay si xukunto in la weydiiyo dadka afti marka haddii ay go'aansado baarlamaankiisu baarlamaankii baan ku guuleysanay xubnihii baarlamaanku ka mid ahaa waa kani garab jooga guddiga fulinta weligu ka mid ahaa baasto waad garanaysaa daahir maxamed cali baasto ku magac dheer yaan maleynaya baastada waagu yar aad cuni jiray marka waxaan uga soo gudbayaa arrintaas kolkaan diyaarinay Itoobiya waxay bilowday markay ogaatay arrintaa inaan meel marin karayno aan baarlamaankiina aan fadhiisinay oo ay u arkaan inaan afti soo saarayno yay weerar nagu soo qaadeen weerarkii lagu soo qaaday war dheer aad ogtihiin dadka 84-ka lagu laayay sheekh ibraahim iyo ciidankii lagu weeraray
أنا قدي بان مركز جوناني عبد الرحمن الشيخ مهدي نلقو ويرري أن كسب بحني برلمان كي بحنيري فعلي جيجيجا أي الله بدليها عاصمتي عاصمتي نقدي به وحال ري مركز إن ندينه وأنا أنا ميالينه ومركز شركو بابو أفتدين هالك كسب حويه وحال العيار توانا رجنا وير بس أصله لكن ورقة خالدة وركته هو اللي قد لعسكره وأول جد كسب بحنو قادين ما أنت سأو صوب حلا أو أفتدت كسي وطلب ذي حرمة أنه برلمان كورنر وجيجيجا تجا جيجيجا السوق كهني أحزاب الصومالية ورنما وضيعني قرقوا ما كوا عسوني هل كان تان قارك قاتي يعني مال دا ودين لي هذا يعني أرجع لاقى لها أنك كهني تان قارك سوق هذا أرجع مر كانوا قالوا حاندي وس الصومالي من هنا ورئيس الدم بينه لكن ما تفتدى نو تغيره حل حزبنا وانقرنا حسن جيران حارس الله سيو مركا مدحوينا هانا وحان ديره اديغا اوردي واس كو درناي اديغانا غودوميو اوردو دكا ارينتاسي waxay caawisay in baarlamaankii marka baarlamaanka tiraysu waxay ahayd 110 110 ka halni baan maqnaa 109 ki joogay inay gacanta wada taageen oo yiraahdeen aftibaanu rabna annagu marka waxaan garanaynay in la soo weeraray maalka aftidaas inay meel marayno waan garanaynay laakiin taariikhdana ha gasho kana diyaar garoobay dadkeenana beenta loo sheegay inaan soo afjar sidiba ku dhacday gargoobana lagu soo weeraray dagaalkii meesha ugu dib maray dagaalkii maalkaas ogaada gargoobana la soo weerarayo awooda jirtay dhaqaale maxaan haysanay waxaan u maleeyay dadka qaar badan ma imaan kaga maqlay law boqol biro Itoobiya iyo 80,000 oo shilin oo Soomaali ah ayaa lacagtan haysanay ciidankuna wuxuu ahaa 70,000 hubkiisu kontay waana tangi iyo cir iyo dhulba waa laga soo weeraray laakiin ogaada hadii aad niyad hayso nin walba adiga ka adag waxaan diidnay inaan cabsano waxaan niri wax kasto ay tahay waynu yeelina maalinka iyada ah waa idin sheegayaa golihii dhexe oo NLF yaa kala bartamay qayb ay isdhiibtay waxaad ogaataan waxan kada meela galaya iyo hunguriga iyo ma taqaana hebel baad dabada jeexantay waagay baxday weeye marka wuxuu ma dhiba halganka hamoodina waxan kada meelaha tagtagaya in halganka wuxuu dhamaayaan waligeen hamoodina halkanku uu ka adkaysaa nin leexday nin sawir qaatay waxa weeye waa nin sayf qaadiba laakiin ogaada waxma dhimay halkankii halkaas uu ka bilowday wuu socday intaad weeyeen ma soo gaari marka maalinta la soo weerarayo waa bishii 4aad 20-keedii gargoona lagu soo weerarayo bishii koobaad shaali sagaashankii yaa shirku qabdaar lagu qabtay waxa la yiri ma isbaa yimid allah waa ka xunahay dagaal kumaan aan tala gelin waa la idin ku khaldamay waa kan imaada shirka la dhaxaan u dirnay gudoomiyanka dalka marka sheekh ibraahin dibadda jiray gudoomiy ku xeenkiisii baan ahaa laakiin inta badan sheekhu uu maqnaa dagaalka ay hawl u intee naqabsanayeen xubno golo dhaxaan u dirnay wixii baan shacabigii farta ka saarnay waxay qirteen inay khaldameen laakiin khayaanada inay dadka u sheegaan oo aan diidna shirka ay rabeen way ku guuleysan waayeen markii shirkii laga soo baxay xubno golo dhaxa iyo rag kamida ayaa haddana Itoobiya u galay oo yiri sida hadda aad maqmaqlaysaan si u eego kale oo aan ilfuun waa soo xaroonay dawladda aan hoggaansan waa Bashiir Cabdi Xasan iyo wada socotin ragii lahaa maalintaas maxay ku dambeeyeen meeshii dawladdu ku dambeyn jiray ama nin leexda ku dambeyn jiray ma ku dambeeyeen cid kasta oo leexata iyo cid kasta oo halganka iyo wadaysa ka leexataana barta oo ma ku dambeynaysa waa ka soo gudubnay hadda xasuusin baan idin ka wadaa si dhagihiina waxyaalaha meelaha laga sheegsheegaya ayna waxba ugu dhimin baan idin xasuusinaya waxa dhacday marka dagaalkii uu socday uu dheeraaday maalkii dambe qoliyaa yimid waad ogtihiin ninkii loo oran jiray ma taqaanaa Salaaxuddiin iyo Cabdiraxmaan Salaaxuddiin Cabdiraxmaan macow yaa loo oran jiray uu dhintay hadda kolay
فقد أفضل وهي قفل الانتحاد وحبك سي شيخ مين أمر الله بعمله وحي صوغة لأن عمل كسو نول بلتكي أولا صوغة شيء عن هاي إيش اسمه أتوبيا الله سيح ذي كران هاي بيشو كده بيه ودكتي وحالو قاتن مركة هل قمكو مهما بيتاي ملوما حق كيلة هدبتها غيه صومالي دون وحكم مهما هذا قدب تايد وحكتها قدب تايد محادي قرأك تكومتر هذا محادي إيلو ذي أي كتر هذا حق أمد ومقدس وواجب إنه عدكال لي حتى أي أذيك قلبك عاق وحرن انتنا ولغا إسكي إرالي وحاوة يقفك أذو حاز لسوي ديسايو كليا وحاد كنت تقال الله ما يسامات كسو حتى حق بيهاي مسماها صح ميهاي مسماها هذا الحق واركتو تر إلهي وأذو كفيرين هي ولي الدين مسلمين هاي مقياس كاقية معيارك أتكو إيغيسا أما شاشادة أتكو إيغيسا أنا هم نقطو حق الدينيغا هذه ما دام حق الدينيغا هذا قاتلنا كل سوغن تهي ولي قايا اللي قال لي حن هذه أي مدد كرنان هذه حق در هذا الرعان هذا الرعان وحاوي يمركا إن شاء الله تعالى أكو أتكيستا من أكو هذا حق ريدن كاهلية وأقا سامركا أصوب حيني أريد أقول درها نقه ريماني وحكمي ذهي وكان صوماليا وبربورتي هل كي هو رئيس عنجر صوماليا قانسي عنجرتي حقين دوا ذكوا هنا حقين دوا ذكوا هنا بريس يا رصاص يا باور سعوتي هل كي هو نقول ذكري نن هذا قيمة بدنا نحرس الله سيو شهيدة أحمد رب يا رب يحمو حوك يا رجل هذا حقين دوا ذكوا هنا وروحوا ما وجدين مال حسب حوما هنا مال دوا ذنك إلا قلا هو اللي يبغى لك رأينا بنا دوا ذكوا هنا هو هالكيو تيلا هاي ما نقول هاي ناوي لا مركا وهو يجوش الله أيه إنه كتير سنة هاي الله أنا جوش بحية وهذا قاعد مركا وهذا ساويل يربا إذا ما صوب هاي هل كده حمور حمنا كصوب هاي ولا السعودي مركا حمة تدبا تقول كجوعي وحول وحندوريا مقالتي نكون نغلا أنر يا ربي وحك سوقات مركا سالوا محل سوقات وإذا ما تلوحتوا سوف حسين محل سوق هذا وين؟ وأكح ما يقول أنت هردن إلا مغنابة ما أنا موذي مركا هدي أتاي هرين تاي زاك أتاي وذن مبرين هل كان كين أنت هرد هران يو وأتكو تلاقي شيء هذا وين أتقول شو كلي أتقاري سو هرين يصير أتكو تلاقي شيء هذا اللي بلا كل مين أتكو تلاقي شيء وحيا رح عقبات كهور ويا إن كهور ما نيني ما قاري سو قوش وحول بكو تلاقي وأذكتين هرتين قارب هذا لونقرانيا كو هل كان لو وده دباتي حتى دباتي جير كود اي متقانا دنقنايو يا اي دو جيره كو لا رفاديه بده كو جيره كو اهل كود و كو بخاين كلغه ودناي اونو مرين سمدين اغه منين لكن ما انت قول بان جوغنا هل اري بان كغه نقريا صاحب كي غباديد ما كتب تغيا غبيس و حدو غبيس و حدو غبيس و حدو هل وايو وحاد اوغاتان كلمه دا غبيسغا قميسي كلمة دا قميسي صوتو حد ما جوغنو عد قران قميسي نبادا او حد يوض قوصي لكن نو وانو نعيد انو قميسي تسمع اوكي وحافك لغي اللحية ورمات ما دا يتوبي انو نحي جوغنو توبي حد عدا عداني لانو حد دا محمد دي من بلغوني لكن قميسي وحد عوه لقيمة كعصب حد عوه كي هور حد عوه ولقيمة يسو صوت نقل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.